بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلهي سبحانه وتعالى محضله ما أنت الناس ورتقليي إن علوم هذا مركز مجال هذا إن فربضان وكم ذيه أي ما أنت حقا نسكوي مادين سيأي وحقير أحضان أو يفارين وقدران دورشادة يورات كيكوية التي برشادة هديتا هاي حقا معاسدة هديتا هاي حقا قبيالة iyo xadeeyta hay xaq amniga marka culimadeenu maanta waxa u fadhiyaan inay bulshada ay u sheegaan ma taqaan sharciyan wixii Ilaahay iskaga aadan inay u qeexaan iyo nasaaxiixdii talooyinka ay u gudbinayaan dhamaan qaybaha bulshada xadeeyta marka xisaabta lafteeda xadeeyta bulshada wixii marka umadan la gudboon saadarteed culimadan u qayban doona mikrofoonka insha Allah taala waxay arimahan imika socda aad waxay usoo dibadda usoo saareen amni darabaad mooda inay jirto kulkan wareysanay qolada amniga waxay sheegeen in shalay iyo doraad maanta iyo doraad shalayba u jiro isashid la isashiday haduu isashidku sii socdana taa wax weeyi amni darraa imanaysa wax weeyi kulku ninku de guriga ninka kala jiidan ninka kala gurigiisa u shiidaya kulku ninku ninka caayo xisbiga kala caayo kala xisbigiisa caayaya ninku wax weeyi xisbigiisa sidoo doonaa oo ololeeyo oo ololihiisa ha sameeyo laakiin iyuna laba shay sameeynin shay amniga wax u dhimaya iyo shay shariicada wax u dhimaya iyuna sameeynin wax weeyi hadii anay macsi wixiisii ku doono de Ilaahay baa u xadoono isagana la madaxnimadiisa wax weeyi khatar bay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa ummadana wax weeyi de kulkan anay macsi dhacdo de wax weeyi wax anay khatar bay ku wada jiraa kolka qolada waxa weeye Soomaaliland dhamaanteen waxaan leenahay waa in amniga la ilaaliyo cid ololeynaysana waxaan leenahay waa in amniga la ilaaliyo waxa weeye dadkii amnigan ilaalin lahaa iyad moodaa inay imika ololaha wadaan waxa weeye odayaashii salaadiintii wax garadkii iyo nin walba xisbi ka soo jeeda nin walba wuxuu leeyahay war hebel yuuna inaga badinaan ka badino waa mas'uuliyinka imka hal digalka ka ah waxa kamida way inuu iskagaba guuriba dhulka la inaga rari hadaan maanta weyno hadii la inaga badiyo hadii sidan la yeelo wax weeye dhulkaan ka guureynaa way kulka weyna reer hebel iska celina war alla ka baqa war kuwa sida ilaah allahow alla ka baq maalin baad ilaahay surta taagi adigoo kaliya waxa tiri baa lagu weydiini waxa samaysay baa lagu weydiini waxa dadka u sheegtay baa lagu weydiini waxa wixii ka dhashay baa lagu weydiini waxa wixii ka dhashay ka dambeeya iyo lagu weydiini ilaahay subxaanahu wa ta'aala yumxuu leeyahay maalinta yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi waxa weeye waa maalinta qofku naagtiisa ka cararayo sida xadiiskii ugu horeeyay lagu bilaabay khutbada man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi ila aakhirih culimada waxa saaran inay sheegaan wixii xumaana ay ummada ku soo biira kulba xumaanta maanta ummada ku soo biirtayna 2 iyo 2 iyo 3 maaha waad wada ogtihiin nin wax akhriyay nin wax akhriyay buu ogyahay xoolo baxaya ikhtilaad dumarkii oo fara badan cay qabyaalad dil ilaa maanta xitaa maartay dhimashadu way soo gaadhay ummadda sida doona qofka u dhinto sidaa darteed waxaan ugu baaqanaa ummadda horta marka hore maalin ay fiiriyaan waxaan muxuu yahay sharci ahaan cidda la dooranaya cidday doontaa noqotay nabadgelyada in la ilaaliyo diinta usuu sheedana in la ilaaliyo haddii kullay dad baa cabaay doono anagana loo jeedaa oran doona anagu waxaan u jeednaa cidan u jeednaa ma jirto oo gaar ahaan ka hadlana waxaan hadlanaa dawladda marka hore waxaan ka codsanaynaa in amniga sugaan oo maalinta commission-ku u qiimeeyay qofkaasi inuu leeyahay ololaha maalintaas sida loogu daayo maalinta labaadna cid kale loo daayo maalinta kale saddexaad dawladda taas saaran waalidiinta waxa saaran arrintoodii malina fiiriyaan inatoodi xaqay ku maqan tahay inarkooga xaqgu ku maqan yahay ummadda guud ahaan waxa saaran maanta waxa dhacaya hadii laga oran waayo kelmad dib weyn baa inagu soo gaari doonta doorashada cidda la dooranaya kulli maartay cidun baa soo bixi doonta sida culimadu hore u sheegeen si amniga in loo helo waxa fiican in khasaare lagu helo maaha
waxaan oran lahaa un aan soo noqono waxa diinteenu ina amrso salaam marka sida culimadu ba sheegeen waxa muuqata waxyaabo badan oo ilaahay naga xarimay oo qabyaaladu ay ka mid tahay oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ino diiday in dadka muslimiinta lagu kala fogeeyo waxa ka mid ah ikhtilaadkaas iyo isdhexgalka iyo hablaha yaryar ee cawrada ay banaanka loo soo saarayo waxa ka mid ah rabshadaha iyo yani shiidka iyo waxyaabaha dhibta daba anagu waxaanu leenahay ka culimo ahaan anagoo fariintayadan u gudbinayna marka koowaad xukuumadda oo dalkan mas-uulka ah inay hawshaas yani wax ka qabtaan oo amaam allahna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiin doono waxa kaloo fariintan aan u diraynaa xisbiyada madaxdooda ama heer qaran ha noqdeen ama heer gobol ha noqdeene waxa iyagana loo baahan yahay inay ilaahay uga cabsadaan oo waxyaabaha aynu soo tilmaanay ee iyagu ay hormoodka ka yihiin inay wax ka bedelaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ay uga yacni waxa weeyaan uga damqadaan iyo sidoo kale waalidiinta ubadkan dhalay ee guryahooda ay ka soo baxayaan ee berri ku noqonayaan ee habeen iyo maalin ay la joogaan iyagana waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi waalidku wuxuu raaci ka yahay weliba ehelkiis aabbaha si gaaraba ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda u saaray hooyaduna guriga ayaduna ayadaa ka mas-uula marka labada waalid waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii ayaa laydin weydiin doonaa ubadkiina haddaad u fasaxdaan inay ilaahay soo caasiyaan marka ilaahay uga baqa mas-uuliyadda aydin saaranna ilaahay uga cabsada waxa weeyaan meesha deecid unbaa iman doonta ciddii iman doontana ilaahay baa qoray wax ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka dhammaystirnaa weeye laakiin innagu inaan ilaahay kaga fogaanin subxaanahu wa tacaala oo aynaan ilaahay subxaanahu wa tacaala isku seegin marka waxaan leenahay ilaahay ha laga cabsado dhammaan cidda howlaha ku lug loo dhani waa inay rabbi ka baqaan cabsidaa rabbi unbaana lagu badbaadayaa maanta waxyaabaha bulshadeenna maanta de waad ogtihiinoo duruuf adag baa lagu jiraa oo dadku hadda dad badanoo waxba haysan baa bulshadii ka buuxa haddii uun habeenka dee marka meelaha la isugu yimaadee qaadkii laga dhargee waxwe yani sharaabkii wax walba dabeedna banaanka lagu daadiyo wixii laga dhargo masaakiintiina ay waxweye baahan yihiin waxaa ka fiican taasi dhaqanka iyo diinta midna wax kuma fiicno waxaa ka wanaagsan qofku inuu qofka miskiinka wax taro intuu israaf galayo oo yani waxa weeye wax aan diinteenna iyo dadnimada iyo waxa weeye dhaqanka suban midna ogolin intuu dhexgalayo uu israafka yani qof miskiin oo agtiisa ku dhimanaya una dareensanayn taasina waa dhibaato kale marka waxay ahayd in waxyaabahan loo leexiyo dadka masaakiinta in wax la siiyo oo dadka masaakiinta laga ducaysto oo buuqa iyo dhibaatadana aada loo yareeyo sidaasa aada u qurux badan waxyaabaha kale ee imika soo korrayna waxaa ka mid ah xaggii qabyaaladii oo xoog badan oo dadkii waxa weeye dee laba dhinac u kala socday ay waxoogaa maaragtay aada moodda inay xamaasadii qabyaaladdu ku xoog badan tahay oo taasina ay keeni kartaa hadhow in la isaga hor yimaado oo caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii ay iskugu hor yimaadeen xamaasadaysnaa taasina waa arrin diinteennu ay kasoo horjeedo oo nebigeennu wuxuu yidhi war qabyaaladda iska daaya waa wax liita oo aada u xun dacuuhaa fa innahaa muntina buu yidhi marka in dhallinyarta iyo waxa weeye dadka howlaha ku jiraa in aada lagala hadlo waxaasi inayna keenin xamaasad qabyaaladeed iyo dadku inay iska hor yimaadeen oo dhibaato waxa weeye maaragtay ayna keenin reere isku dhaca arrintaasina waa arrin iyadana aan ka digayno marka waxaan leenahay dowladda iyaa laga rabaa arrintaas siday waxa weeye mas-uuliyadda u qaadi lahayd iyo komishinka qaranka iyo inta waxa weeye abaabulka wada ee axsaabta waxa weeye madaxdooda ah iyo inta ka shaqeynaysa xafiisada waxaa la rabaa inay arrimaha aada ugu baraarugsanaadaan oy arrimaha dib u eegaan arrimaha dhibaatada keeni kara